Welcome to Tanak Garden. maalmahan magaaladeena Garissa muuqaalka iyo milicda qurxoon meesha ugu sareysa magaceedu caan ku yahay waa Tanagaran Hotel. Ya salaam, taysiro hotelkaas aad tilmaantay taariikhdiisa bal wax iga taabo. Tanagaran ayaan tagaa 10 jeer maalinkii, tabtaan ay haddii aad iga weydiisay wax lama taaqsaday, tusaalehayga dhageyso. Hoteladu kala tira badan balse kala tayo wanaagsan. Haatana aan ku tilmaamo hotel wanaagsan ku siiye. Waliga Tanagaran ma ku tamisay? Tanagaran waa tiirkii hotelada kii la isku tilmaamayo aan laga tagi karin. Aan ku sii turxaan bixiya Tanagaran security-gisu waa tight, taa iyo daal hadii ay ku taabtaan. Waa goobta mashleynta ku fiican, maskaxdaaduna ay tamam noqon markii aad todobaad dhex joogto. Habeenada aad ku hoyataa aan ka go'een hankaade, habsamida iyo hawsha ay ku qabanayaan waa hotel ku caan baxay Tanagaran Hotel. Galin horiyo waa bari hadaad galan galcooto hurda aad gami weydo sariiro single iyo double ah oo gogol macaan iyo guriya samaha moogaan waa Tanagaran Hotel. Mataanihiisa aroosiyo habeenkooda malabka waa halkay ku wada caweyn lahaayeen Tanagaran Hotel. Ha ka reebin holal waaweyn iyo kuwa khaas ah oo lagu talagalay shirarka nabadhagiyo, kuwa seminaarada, fadhiyada khaaska iyo aroosyada, ilaa waa meel si casri ah loo diyaarshay. Shaki kuma jiro, kafeteria macmacaan macal shaah sharaab koo dheeri ah, shaqaalahu fano shacnigoodu yaab kale, iyo shaqada ay ku qabanayaan shaki kuma jiro. Maqaaxi shidano cuntadeedu shiilan tahay, cabitaanku hareeriyaal hubaal aad ku qanciso, qaabka loo hagaajiyey dhadhanka oo macaan adigoon hambaynin hubaal waad ka helaysaa. Hii grill chicken with ugali, pizza chicken pizza, barbecue key pizza, chips with the grilled fish fillets. Tanagaran Hotel wuxuu ku yaalaa magaalada Garissa kasoo horjeedka xerada militariga inta u dhaxaysa iskuulka Garissa Primary iyo Hela Patrol Station. Wuxuu faahfaahinayaa intaas dheer, hadaba kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.